deed adduunyadu nooluhu dhammaantii wuxuu dheefsanayee dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan hadhiidii badagna weeyo waxay nabaddu dhalisaa dhiiranaanta ummadoo dhallinyaro aqoon loo u dhiidhiyo dhulkoodoo ka dhowrsado colaad bay dhaxalkiisa dhowrtaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan markaad qoys dhisaysee dhallinyaro mataaniihi dhisayaan aroos wacan dhaanti iyo saylici sacabku dhawaaqee barbaartu ay dheeshee farxad dhiishu cugantaa dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan dhiin baa aroornimo dhiisha caad u culataa subag lagu dhaashadaad labeenaad ka dhalisaa garoodhkii iyo dhaydaa dhinacaagan yaallood kolba mid dhammaysaaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan dhankan kalena eegoo colaad baa dhibaatiyo waxaan aad ka dhaxashaa dhimashiyo khasaaro mid dhinaca xiirtoo dhulkiisii iibsanayo dheefta nabadda aan arag dhadhan male colaadiyo adigoo dham aayuu dhigaaguna ku dhaafaa dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan hadday dheelidoo nabaddaa la dhinac maro dhulku wuu isdhalan rogi qaxootaad salkaa dhigan macalul aan dhammaaniyo carruurtaad dhexdood geli cudur baad dhexda u xidhan dhigaabaad baryootami ruux dhabarjabaad noqon dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan dharaarahaa tagaayee waxaad dib u dhugataa dhismihii dalkeennii iyo dowladdeennii dhidibkii maalmahay dhisnaydee calankeenni dhaydii dhinac waliba adduunyada ka dhex babanayeen dhiggeen ugu sarrayneen dheeman aan ahaynee layna soo dhowayn jiray dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan dhaygagoo dhulkaygii markii uu isdhalan rogay dhismaheennii qarannimo markii uu dhulkaa galay xabadduna dhawaaqdee madaafiic dhigoodihii dhulka ay asqeeyeen dhallinyaradii curdankii qiiqa ay dhex raaceen dhagarqaba siyaasiyii hubka uu u dhiibee dhiigga ay dhadhamiyeen markuu calankii dheeliyey ciidankeennii dhagixii ay kala dhaqaaqeenee midnimba qabiilkii dhex galay dham ayay dharaartaas anin way igu dhigan tahaye dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan dowladihii dhiggeen ahaa markay naga dhaqaaqeen dhuuni qaata madhan oo dhinac kale u jeedaa markuu dhiigga dhabaqsaday wadanigii dhiirhanaa markuu dhigay hubkiisii dhawaaqeennii qaylada dhagahay furaysteen kuwii noo dhowaayo dhibku weli ma gaadhin oo ma dhadhaway lahaayeen dhiiladu markay tiil udubkii markuu dhacay dumay aqalkii dhoobnaa bililqadii dharaartaa la dhammaystay midhihii dhaxalkeen ahaan jiray dhabarjabay dalkeennii dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan madaafiic dhigoodihii dhulka ay asqeeyeen dumarkii iyo dhallaankii markay kala dhaqaaqeen dhulwaagii kaymuhu markuu dhaawac tiray dadkeennii ee la kala dhaqaaqee ruuxba meel ku dhaygagay nin kastiba dhan eegee la dhexlay qaxootiga jirikaana dhaaniya markay sharaftii dheeliday dhinac weliba adduunyada dhowrtadeennii gaadhay ee magaceennii dheeraa lagu dhigay qaxootiga ubadkeennii dhaqan kale dhaxalsadee ma og tahay dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadmigu dhamay nabaddu weeyaan tolaayay dhulkaygoo markuu ciil gadhoodhsamay madhama xaajadu iyo markaan dhigay hankaygii ilaa iyo dharaartaa dhibkii ummaddani gaadhaa weli aan dhammaano meel waliba dhex taallee dadka kala dhaqaaqee dhuumaha cadaawaha ka dhaansaday hubkoodii iyo dhadhamiye laaluush ka dhaqaaq dantii guude midda dhinaca qaatiyo
nabad dhaymaheedii haddaan dhowr isleenahay dhadhan ugu macaan badan dhabtii noloshan aadamigu dhamay